سومااليلاند قالتي لا اساسي 18% هيد الى يمانتا حس اي ديكتو حسكي اوغو نصيب كحما ويمان مكان كان واكي او مسعد كتركي اوغو نصيب كترا وحلي دا بيلها طرفيه يا بيل نح يا حاين وات ما انت لاقي واحد سوسو حدا بيش دح بس طرفيه دي كو كل للمدى غبيغا يكون جبي كذولا يكلي. قام متويه. يمد كذا لابا. فني الصور كتاعه. بعشرة حنا لابا وسخ على شبانته. قرب كسرته أو كحجزة. يا قلا ذيك. قرب كسرته أو كحجزة. يا قلا ذيك. أنت مو صدق. وحبا وما حلي وحري تمحوها وحي أيضاً إن يرى أسنم لا هذه هو بدن الدولة ما هي موقتها يبقى هو يرى حافظات وبك حافظنا حافظ بقى جزء دوشي وقبطي وحي الله هيبة أنت اللي سكسو أوريه جوج عدل جاي جوج عدل هالقاعدة كم صافية اللي هذا مرة محمد عاي مو زم مرة مصورك حين تروح ملا جود روحكم على الروح يا أمريكا سويبرك يا أمريكا سوي أمريكا لا عيدو كسو دولي سامي شرتيه أمريكا وحق خاطون بهذا حاجة خاطوانا مرحب دي ولا كلا تشوفين ولا كلا تشوفين اوقنا هل روحو بيرتا مركي توكا لغاية لالنا مقوقة لنا حدقة موقتة حدكي اوقنا هل مقوقة يالي قصدك وان شوقنا كركة تاقوين وكيمت مركا وبيجج وان لسميي وحانو مالاينا يا عيدان كودين ولي لما سميني بيجج كينو لسميي ورضع مني مركا ورباينتي لسميي عيدان كينو مانا ولي لسميني يا جبادي وات مركا بيجج كيو صوهر مري اي عيدك بطن بيا عيدك بطن بيا جبادي ومركا تقالما يسمع عرقنو جبادي ومي القبسان يسمع عرقنو بيجج كيو تقالما بيجج كيو تقالما كوسو دوو رويال او قريها الناسان او قيمو غيركنا لكالي اذا او رياقية وراس قبو رويال تير لغو دقو روح دو اي كدقي رون هو يدا اي راحا قبار دادا ريادو دي ويان هالك لغو خدمي هوي لغا هلا يدو هير سر ريسو راقنا سوحان ناشي وا رويال شكادا اسمها يا رويال مودن هوميس وحاي دبقية متاناها توين تاواز كدسيسا حافظة باقلانديسي مقالة دا نيروبي قريهان وحاي ليهين قولال واسعها قرون وين عروبتو اي كعيارتو مساجد كي جيم كي سوبماكت كي قوبتي دباشا دوكسية دي قران كا اي مدرسدي باكنا دي قواردا وحا سيدو كلا قريه رويال كحيران حرومه وحبرشادا اي عاسماتكا وحا عجيبها ينقفكي قري قدان ايا اي سنجرين باسنتج اما قيمة قارها اولا وحيرا ايو بلسو اسكبحنا يا وحي واوودو وحي ففاهين انتاس دار كلا حرير نبرد هشادا كموغدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل مناكسان صاحب يالكسو دوادا برامشكا او سيدو ساوغادا وانا اسان كارا مرة تيفي diyaar garowga loogu jiro xuska 18ka May hadaa waxaan eegi doonaa bal xuskan hayaabaha uu kaga duwan yahay xuskaskii hore sidee u dabaaldegi doontaa Soomaaliland laas aanood ma laga dabaaldegi doonaa xuskan wuxuu kaga duwanaan doonaa xuskaskii hore ciidan Soomaaliland oo dabaaldega gaardina sameeyay ma u haray maadaama uu jab xoogan ka soo gaaray dagaalkii goojacad hadaba arimaha si aan eegi doonaa iyo dhaqaaqa gudaha Soomaaliland ka socda ee arimahan 18ka May ee lagu diyaar garoobayo waxa ila jooga saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaad aan ugu waanahay barayilka saaxiibayaal soo dhawaad Cabdiraxmaan soo dhawaad wanda wax waata Soomaaliland waxa maalmahan aad looga dareemaya diyaar garowga dabaaldegga 18ka May fanaaniin baa loo yeeray oo waxa weeye xaflada hor dhaca la sii qabanayaayo garoonkii waxa weeye Hargeysa diyaaradaha lagu qabtay marka halka bal ka waran oo Soomaaliland ugu diyaar garowday arintan way diyaar garoobaysaa Soomaaliland oo dabcan marku wuxuu yani xarakad dhisan yahay maalinta uu leeyahay inta uu nool yahay mid ka nool yahay uu dhaqdhaqaaqay oo uu dhigay yani inay dhigto yani waa la sugayay hey 18 May inay tiraahdo waa la sugayay laakiin waxa uu la isbarbar dhigay qaban qaabada sida uu socoto fursadaha hore loo haystay fursadaha maanta la haysto caqabadaha hortaagan suurtagal waxa noqon kara iyo waxa suurtagal noqon kara waata waata mudaxileedka munsabix iyo xusaskii la dhigay sidii kala ahaayeen Soomaaliland qaalatii la aasaasay 18ka May ahayd ilaa iyo maanta xus ay dhigto
xuskii ugu nasiibka xumaa oo iimaan mukan kani waa kee ugu nasiibka aad ka tirkiin ugu nasiibka daran waxaad ugu tiri waxaan ugu yiri een xusaskii hore yani beenta iyo muamarada maamulka dhowrtan inay kore ee SNM ay abuureen shacabka laga dhaadhicinay dad badan ba qulubtooda ku jirtay waad dad badan ba laga gaday dhulal badan bay haysteen wax la yiraahdo beelaha darafyada iyo beel dhex iyo ahaayeen waad maanta laakiin waxa isku soo hadhay beeshii dhex bas darafyadii darafyadii ku kala lalmada gabiga iyo ku gabiga ka duulay iyo kale iyo mid tabayiyo iyo mid kala looba fariyo sul ku taagan ruux marku ka tagay marka way isii ba sul sul sanaagii cayn hey waa tagen hey ka gabi kala laada awdal isteedna u kala looba inuu boodo ma u dhiman awdal sokaada wax la siiyay lacagaha ugu geeyay oo wixii waxa ku jira way sahmi waayay hey riyal soo soo noqday mas'uul wixii mas'uul wixii hey en maadaama oo darafyadii midna kala loobo midna uu tagay u kacay beeshii dhexe basi soo hadhay beeshii dhexana laba usii kala jabanta garabka sixida oo garxajis ah iyo qoladii kale garabka sixida oo garxajis ah iyo qoladii kale intii muuse dee ay marka muuse uu fiiriyey wuxuu yidhi waxa la meeshani wax suurtagala maaha waddankii oo intaasoo gobola lagu dhiibay isagoo haafaad meeshii la tegi doonta khudbadda aad tiinmay marka wuxuu ku khudbaday maay wuxuu ku khudbaday waa inuu raadiyaa ciidankii maray in ciidanu tababaray oo xagga ka booday oo wada sideetan jiro badan oo isku soo kuyaadlahayd soo dhaqaaji ha soo dhaqaaji kuwii yidhi kuwii baa la isku qaashbaashay indireysa ethiopia loo keenay koofiyada gudguudan baa loo xiday qoryo isu egeg baa la siiyey waxaa la rabaa bas ah waddan inay difaacaan lama rabo dagaal inay galaan lama rabo in ay tiin may bese ay meesha maraan ay gaarida ku maraan baa la rabaa loo ekeysiyo ha gawaarida shacabka yaalle f c rada ahaa iyo wixii baa rinjigii ciidanka lagu wada buufiyey goordhowna dawaa laga buufinun aytiin mayda in lagu maro macnaha dowladda waxba uma hadhin miya ma goojacda ku dhamaatay waxba uma hadhin waxa u hadhayta muxuu ahaa waxay ahaydun in yaroo s n m lahayd iyo hub badan oo dowlad ma ahayn moogtahay hubka wuxuu ahaa hub yaroo xaafadeed hubkii xaafadeedna xaafad baa kusoo duushay oo qabatay wixii la hayeyba intii laysku soo ururiya goojacadda la geeyey goojacaddana hal gaadhi kama soo fiigin marka ciidan noocee muuse lasoo shirtagi doonaa xuskan muuse marka ciidankan uu hadda ururinayo waxaa laga yaba inay kaamerada buuxiso oo dhowr fiilo isdaba socdo oo rimrim la noqoto wax laakiin uga dambeeya ilan wadamada markii xafladaha la dhigayo sanad gurooyinka la dhigayo hal urur baa gaardiya ciidanka waddanka joogo dhan ima gaardiyo ciidanka xeryihiisu iska joogaa kii joogaay xuduud buu joogaa kii gobol joogaay gobol buu joogaa inta caasimada joogta inta madaxtooyada joogta oo special force oo aada u tababaran intaa bisaa gaardiga marta hadda ciidanka soomaaliya markii uu maxaan ku dhahay xuska sameynaya maalinta ciidanka qaranka la asaasay iyo maalinta booliska iyo ka beledweyne jooga lama soo kaxeeyo xamar waa lagu sugaya kabaydhabo jooga lama soo kaxeeyo inta yara xamar joogta unbaa urur ka mid a la yidhahda mara maxaan ku dhahay muuse marka muxuu soo wada kaxayn doona wixi meelaha joogay ruux kuma hadhin ruux iyo amniga sugi marka ya amnigaa sugi amni kale ciidan kusoo duulaysaaba ma jirtee amniga waa xagga khaatoman baa hayde xaggii khaatomana mar haddii waa la kala joogan waa la kala joogaan ogna hal ruuxoo beerta markii dukaan laga ilaalinayo magoogaa la dhex dhiga moogta xadkii ogna hal magooga waan joognaa kurka taaga waa inuu kaga yimaado in alla intuu ciidan haya marka meeshaasay marayaan markay maraan gobolladii go-ay cayn sool way tagtay moogta gabiley buu gobol ka dhigay degmadii gabiley gobol buu kadhigay reerkiisaa degay isaga laga soo doortaa muuse ha waa muuse meeshu qolyihii mucaaradka lahaa waa in gobol laga dhigaa oo laha doorashada rin hugalaana miyuu ka horracay isaga marsada kaarka isaga meesha horta waa meesha waa goob doorashadiisa mucaaradku way kala yihiin mucaarad hadda maxaan ku dhahaa fara badan oo gebili intay ka ololeystaan inkastoo de meeshu ay somaliadi wadinima habeen kulan yeesheen lahaa waa in gebili laga dhigaa gobol waan kusoo sabanayeene gebiley waa magaalo yaroo qurux badan magaalo aada qurux badan weeye magaalo dhaqamo fiican weliba la weeye dhaqamada ay leedahay waxa weeye yani cunsuuriyadeeda iyo hoos ma sii gelin korka korka kood ka joogto laamiye aada qurqurux badan weli maanan ku degin hal maalin ma ku dego shidaal intaa shubanayay yaa ku degay waxay leedahay hadda kuma degi kartid laakiin ya hadda kuma degi kartid ku degi karaa hadda ah
قبل اللي تعبي يوم موسك على يوتي تيلين من ده زجر ده أي كوفيه دي فيس مسكان حلان أنا عادي روح عم مسكان عمري كده واد قال لي زوجة رتاء واد مركب مركب حروة الحين أيوة بوسا واد مجال ده مجال هيوي وظف في عنلة حافظة هذا مكلا عركين مكستون مالنين حافظة هذا أدو طيسنين ونقول روح بناي أنت محن كده بترول ستيشن هذا يو وضد على مرة يو محن كده هاي إن ودوين one way oo kala jeedo oo dhaxdooda tamir ku beeran tahay waa weyn oo kulkii magaalada afkeeda aad joogtana waxaad galeysaa geeda bahar saaf oo dhaadheer oo ilaa inta aad ku daasho wadada labada dhinac ka haysta geedaha bahar saafka marka waxaa beera laba ruux oo kasto reer gabiilay oo isguursada maalinta toobo xooda geed bay qaadayaan way beerayaan way waraabinayaan wiilib maalin kasta intay soo qaadaan 20 labi ah iyo waraabinaya waad waxa dhaqan meesha ka jira waa dhaqan meesha ka jira labada lane ba marka la kala qaadsiya waxa lagu leeyahay in wiil iyo hooy yani in wiil iyo gabadh geedkay beereen ya isla lane-ki wiilkii buu aabilaa geedkan aan beeray isagii ba hadana aroos oo geedka ka sii sheeyay beeray saas marka la wadaya marka dhaqan kaana way leedahay oo bilicda wax ka soo jiita marka gobol way mutaysataa laakiin ma fulahay marka muusa intaan ula tiraamiya muusa intaas aad khudbad la tigraba oo 19 gobol badan kii ugu dhigtay waana 19 gobol oo tusaale 19 May oo la xusay oo sool ka maqan tahay macna inta lag beelada sool markii uu horeysay ka maqan tahay ma ah ay sool tiitan ku horeysayna dagaal ba socday لكن تهدى وحيد وين قجعد قجعد هدى ما وضم بوها حرا هاي لكن دلوقتي أسعارات بوها ما ينادي جنس فوقها رجوم بقبل المركز بدأ دفاع كجري تان وليبا معه وحان فيلي يانيبو يضي عوضة لنا مقانتها إن لقاعدو ننكي موسى وضادي قول در هادو عكت ساري يتوب يوهشيس لصيح ذي بلايا كوهس كحضي صول با مران كوب اللوضي لا يا كوس كعدي أوض الباي يدنا بيل تاجن ريال كاهن بول عقول ديبي ولا سوء أقبل واي ولا سوء علي دورش دي بقعد وكدر صدي وكدر صدي وح الله وح أخري أكله متجرو هذا مركب إنه من رجع دورش أصلا نقش على حين ويسوقي هاي حسلا هايون بل إن الدين لجوي لنا ضال على جور راعن وحون خطبة قرح بدن ومن التري وكا قبل الله دي دي بتان ترسي قاض وكوا إذا كانت تجي dadka hadda soo diyaarinaya islaam filanaada waxaan arkay leh sool wali waa Soomaaliland wali ma rajay qabaan waxyaabaha riyada ah la yaabayso waxa kamida kulaa dadka islaantan dadka qaldi jiray kamida islaamti ciidankii way kamida ogta kuwa yar yar ma ma yado salaal gabal dayo kuwi hore kamida hay ma yara hay marka yacni wixii barabagaan ah ay filisayadu ما واحد لوني بي وإيه ده سامينس وات مركا إنا ترى هذا الصول هي سناك هي عين وسومالي لان وأنا جا حكنا أو يعني وريو ده كينا موبايل إنه هاي سنة بيموذي موبايل هاي سنة ده كينا الموبايل هاي سنة ويوكتها وأنا تيك توك يا فيسبوك كوتشرين وواحد إنا يد أوجين لأوجي هاي والله جود فر فودي هو اللي بلقى باري أوجي مالها قار يا كم مقن وات إسلام تحس يجود يا قبل قبادة مصرب يحمي جعابي ee loogu talagalay propaganda iyo fudinta iyo bunbuninta xafladahaas oo iyadu ay tahay yani masuuliyinta ee kooxaha fanka ciidanka qalabka sida la dhaha ee kamid tahay waad waliba darajay leedahay mushaar adag bay qaadataa waad maadaama marka islaantaas ay sida tahay waa riyo iyadu soo jeeday riyoonaysa ruuxuna isaga jiifo inuu riyooda ka fiican isaga soo jeeday inuu riyoodo isaga soo jeeday haddii riyoodo wuxuu doono ku hadli karaa waa iska hadashay sol sanaagi ayn ee Soomaali laan bay noqonayaan haday oran lahayd hadda tusaale dhowr bilood ka hor oo kale dadku way nixil lahaayeen dadku way malayn lahaayeen dadku way tuhmi lahaayeen inay ogtahay xuq ciidan oo qaban doonta laascaano laakiin iyadoo ay maalmo ka hadhay ciidan maanta qabta laascaanana aynaan arag abaabul military oo Muuse intu barta cirkeedaga uu maxaa ku dhahay qabashadii iyo isku daray maxaa ku dhahay xaflad ku dhigiina aynaan arag waxaa laga xusi taa bedelkeeda iyadu waxay tidhi laascaano yaan ku qabanayna xuska 18 May laascaanana waxay xustaa maalinta 18 May maalinta qashinka adduunka
waxaan bay xaqaan ana garaneen ee isku booy inaad qaataan bay waxaan qarr ay marka een taabadalkeeda maalinta qashinka in laga xusayo iyagu agtahay waata ee tan kale ee Soomaaliland waxaan dhihi lahaa qowdalna iska sidaay khaatumana iska gasamra idinkuna hadii aad maamul goboleed Soomaaliya kamida oo galmudug iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo lamida noqota noqonaysan iska noqdo waliba maamul goboleedadii hoos ba loo dhigayo hoggaamiya loo bixiyay ninkii madaxweynaha waata meshii khaatumay la wadaaday فردي يلاو ده تقول إسا قمر كاتم أطاية تلسرعي إلا المدى دور سنوسيه يستيسه وقامي ينويده مصبحي باكو صدوه فايلي هبل باكو صدوه فايلي محمد عبيب وانو مرعيني عوض الله قد نجد واناكو صدوه فايلي كورتي والا وده دو إستاق مركو قامي يال أو كونتيو يهو ده نقونا يعان مركا فردي وحنا قندنا وقامي يوري وقامي يوجد أدوين من قندنا عقوي دي وحاق جرت السنسانها إن سمعنا إن دخل سوق عرض ما دام هذا لوبان لا يقف صدق قالوا كده لوبان وكم قنيه ولا يكون قوليا نبضان وكم إذا سول وسمال الله موسى هذا وحليه وحنا كوكو قرطام ما هيست والله ما هيو ما حبيت حتى هو قرطام ونعفله ما هيو لكن ويا حتى إنه دخل سوق عرض وحتى يجري يروح ورسوله وحقبته ويرى هذا waxaan haya oo ilaada isu dayo botan iyo kuwa kale si aan idin isu dayo waxaan bal leeyahay u doonaya inuu maroon waxaan sameeyay marka suurgal ma tahay in Muuse uu weerar soo qaado I think make it Muuse weerar buu soo qaaday markii la islaha waxay aad martishinka lagu jeedinayay hay martishinka la jeedinayay heshiiska badal u haya markii dadka halka laga in saracaadinayay ya xagan culays la saaray ciidan ba xagan la keenay saraakiil Itoobiyaana soo hor istaagtay xagan waxa laga galay wardheer ciidamada Itoobiyaana xaga la dajiyay saraakiil Itoobiyaana dadkii wardheer iyo aaga deganaaye ku haybta ahaa khaatumo la hadlay oo ku yiri in ma gudbi kartaan hadii dagaal dhaco baba waxa soo dhan wuxuu ateeshin jeedin marka suurtagal dagaal iyo istaraatiijiyad dagaal la waday ma ahayn marka waxay ahayd xagga qow kasi markay eegan deedna xagga dhufo ee ahayd marka xagga qow kasi xagga na dhufadi way suuroobi weeyday tooshashka waweyn baa ku furmay shucaaba la galiyay banaaya ku dhawaaqday waxba baala hoodayacay intii oo kadeedahay kadib maanta dagaal mina qaaday sanad ku dhaw ya kasoo wareegtay wax dagaalaha la qaaday ma jirto xusa kadib marka ay adag leeyihiin waa saadaal inay maroon isma qiiqaan marka maxuu muuqataa inay niyow aniga waxay la tahay saas ka samrayaan aniga waxay la tahay bariya lagaga ma qaadin waa saas go'aanka maanta laga bixinay lama habaare weena la tagayde waxba kama jirin bariyana ma jirin indhahaal oo shan ah yah laga qaaday waad ima dhanna inna ma jirin oo san ima dhanno markii la lagdamay igu cali ma jirto moogta fursad ma jirto igu cali kol hadii la isgalo igu cali ma jirto ciyaarta marka ciyaar saaxiibtini ma tahay ya igu cali iyo waxa ay jirtaa kol hadii lama qaran tahay kaada ciyaarta ciyaar adag tahay igu cali ma jirto waa sir iyo caab abaar iyo duco sidii lagu kala adkaan kara lagu adkaada tan hadii lagu kala adkaadayna ee suurtagal ma in dib loo soo noqdo waageedii horena Soomaaliland intay soo duushay ما ينقبني خاتمه وسا شبابي حكت مايسا واربعه شمال اللي انت سودوش خاتمه ما ينقبني اثيوبيا يا جانغوين سميس الصومالي او بربرسا او واحد وطن واستمر دابا ما ولا جيرين يا الصومالي لان اي بوتلان لو قيبي خاتمه واحد حد غرانيسا تكرق بو حد كو اه تكرق يو حد كو اه وحي حقا كا اهنا بوتلان بهيسنيسي وحي حقا كا اهنا صومالان بهيسنيسي halkaas la isku dagaal jiray Puntland iyo Soomaaliland say dhawd isugu hayaan Abdulli Gaas iyo Muuse Bihi mise Silan yah say dhawd isugu hayaan baan naga iska dhig jiray waxa kaaga daran nimba wuxuu yiri labada nin meesha isku haystaan beerta Soomaalida isku haystaan beertayda u dhaxaysaa Allahu xariste professor Cali Khalif umba taagna war dhulka labada nin isku haystaan dhulkayga u dhaxay waa saas war hadkaas hadkayga u dhaxay war labada nin ismeeyna soo gaar jirin tola ayay oo ah marka iyadoo Itoobiyaana la soconin Soomaaliyana la soconin Jiniya Jana la soconin iyo khaatimo oo kaliyeeda oo shacab iyo Soomaaliland oo ilka doofarsan bay hadda noqotay
ان اكتو فار ان سحان سنين او سدم محن كو دحاي سنه ام با تا تداي سدم دور سنه وليد ها بل سكوري ميد فرقك او اوكي فود لو قاد وات حب قان كي يا وحا لغا اورورني ميل الهي اوكي وات اس اس بي وحلا دحو او وحي هدا سميين ان سومال لان هاين اس بي حلا وحوي ان سول سنه يا بوخ ولا ميه حساس قولي أخذت ما سمعني مايا وحسمعني يقوليه كله سمعنا أنت آه هاي ومحور جدا عينتي بس كده يعني ومعيز ده عين فاهم مركا أباب الأرك دوران حال را مركا جغدي خاتمه كله عبد مدوب عيد ما ديسي وكله أنتي للسمعي إني خاتمه ولوك تقول شو تسمعنا لأن هالك كفر ده وإذا والله مكث تاجر تسيب بطل أنت تاجرست لكن اسم ما مرهان وياه وير رسو قادم ما مرهان وير رسو قادم لكن شبه هانيو موريان هانيو عار رسوها من روا يا عار وحنا ذو جنة أو ما هو ملك باكستان على جرينيد إن العورة جهد إس إس بي خد كمركز عرقته وحي سمينا يان ما أنت بحي بان قبسنا يحقنا عنك بودني وابعلى هاد بين بدن وساس أو دي برابغان كود ويا بحق عن قاعدي واس حتى ساكن وحي بان قبسنا بيل هاي نسول دقيان كوي إس إس بي إذا ماذا هو أنت بحي بان قبسنا بابا مركب وبيجج ون لسميي حنا مالينا يا عيدا كودين ولي لما سمينا بيش كينا ولا سمينا أرضع من أمريكا وربعينتي ولا سمي عيدا كينا ما نقول لا سمينا يا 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 شبابي وات مركب بيش كيا صاهر مري أي عيدا كبتهم بيا عيدا كبتهم بيا شبابي ومركب تقالا ما يسمع عرقنا شبابي ومال قبسنا يسمع عرقنا بيش كيا تقالا بيا بيش كيا تقالا بيا أي مركب إني قرش حس أي سميان مو يعني إيه وما مله هضم بيا قرش حس إني وتوجيس النقطة دي قادم ردع وسيد تقال بلادي هذا وكله لكن عيدا هذا أنتوا الدولة ديت وسمال لا هاي أو إسكت ده الروح كلا إيه لبها وين كلا قوان كراي متشل هاي كلا ديك أنا بريان نادي مي ذا سديت وكم مي مي ذا موسوم بفرصة جمهورية ده إسكاوح نود دودي يوحوا إسكاوح عشان مدن فرحك قلنا ما هي موسوم بفرصة مي ذا سالك هاد دقيقة سمال لنت هدي ما عمل في عنا إلى هلا هذا عروق كلا لون دي بلا أو نين إسك إسلام أو إسك في عنا هادو ما عمل يهينا ما عمل كاس iska qoysan meesh iska jooga noqon laha hadii una maamul lahayn dadkaas wax la qabil laha Soomaaliyeedis iska biir laha waa waa tagar leh wali bargeysan tagi laha inta laakiin muuso joogo muuso waxaanu aragnay ma hada lafskeeda dadku kuma waraxsan dulmiga muusi inta hadii ha inta ma haysanaba Soomaa dadka shacabka ma haysan marka laakiin inta nabad iyo wanaag jacayl oo nolosha iyo dulmiga naci waxaan leenahay hanbali iska hanbali ha انت ما انت انت وكم دي عري انا موغي انا بطوني انا بطوني انا بطوني انا بطوني انا بطوني انا بطوني انا مركزتو كلام مدن مركز كيقين معناها بكجرو وامضى الله ما هذا شيء وماشى ضربتين مدود السجيسين مولا يدن كسمة ما إن شاء الله لها مركز كيقين وأنا يروي بكل يلا وحب برشدة وجيسين يا إنه أسرق لي قيبا لينها الله جبر تحفظن القرآن الكريم كه هنجد عربي جي سوماليكا كسيحدة عربكا تفسير القرآن الكريم كه دعوين كه أحاديثه يمتون تكلا سيدا فقيقة وعفا فاهمين تاسير الكلا حرير نبرد شاشة كم موضة